madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa socdaal ugu baxay dalka Mareykanka iyagoo Hargeysa ka duulay maalintii Sabtida ee bisha Maarj ay ahayd 12. Waa safar aanay xukuumaddu xog badan ka bixin marka laga tago wasiirka warfaafinta oo sheegay inay Mareykanka u safrayaan iyadoo madaxweynuhu aanu la hadlin shacabka si uu warbixin uga siiyo safarkiisan. Safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu dibadda ugu baxay ayaanu shacabka uga warbixin, iyadoo labadiisii safar ee ugu dambeeyey ay ahaayeen Jabuuti iyo Itoobiya. Lama oga cidda casuuntay madaxda Soomaalilan, iyadoo xukuumaddu mar wax laga weydiiyey ku gaabsatay in dalka Mareykanku casuumay, balse may odhan dowladda Mareykanka. Waxaana marti qaaday dalka Mareykanka. Kulamada wafdiga Soomaaliland ayaan sidoo kale xog badan laga haynin, iyadoo aanu jirin war ka soo baxay dhanka dowladda Mareykanka. Inta la og yahay, madaxweynaha Soomaaliland wuxuu khudbad la xidhiidhaa fursadda xiriir dhex mari kara Mareykanka iyo Soomaaliland ka jeedinaya maxadka The Heritage Foundation. Khudbadda uu madaxweynuhu jeedinayo ayaa ah mid dhanka online-ka oo uu martigelinaya maxadku. Waxaa hagaya ninka la yidhaahdo Kevin Robertis oo ah madaxa sare ee maxadka The Heritage Foundation, iyadoo uu qayb ka yahay Joshua Masefe oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo uu leeyahay maxadkani. waxaana xogta lagu baahiyey websaytka rasmiga ah ee maxadka The Heritage Foundation. Dadka raba inay dhagaystaan khudbadda habka fogaan aragga ama online-ka ah waxay iska diiwaangelin karaan websaytka maxadkan, iyadoo laga reebayo xog dhammaystiran oo la xidhiidha waxa ay qabtaan telefoonadooda, emailadooda, iyo magacyadooda oo dhammaystiran. The Heritage Foundation waa maxad la aasaasay sanadkii 1973-kii, isagoo ka mid a kuwa lagu yaqaano siyaasadaha u xagliya dowladda Mareykanka ama afka qalaad lagu yidhaahdo conservative-ka. Saddexda nin ee aasaasay ayaa lagu bartay inay dhiiri geliyaan siyaasadaha halka dhinac ee dowladda Mareykanku ay ka macaashto. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliland ayaa qaba in dadka afyaqaana Mareykanka ee Soomaaliland u dhashay aanay ka dhex muuqan safarkan, iyadoo diblomaasiyadda ay micno ballaadhan ku fadhido in dadka xidhiidhada badan ee la garanayo ay qayb ka noqdaan safar muhiim u ah dal. Ganacsadaha Maxamed Siciid Ducaale Dahab Shiil oo sidoo kale qayb ka ahaa safarkan ayaa ka hadhay oo aan raacin, Soomaaliland ayaa kordhisay heshiisyada qaar ay kula jirto shirkado dhanka qadiyadeeda ka gacan siiya oo Mareykanka fadhigoodu yahay. Lamana oga in safarkan ay lug ku leeyihiin siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliland ku wajahan ayaa ah mid cad oo marar kala duwan ay ka hadashay dowladda Mareykanku. Washington waxaa lagu tilmaamaa dowladaha u xagliya midnimada Soomaaliya, iyadoo laga dheehan karo siyaasadaha ay ku wajahaysay 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo taageerada ku kooban Muqdisho ee ay siiso dhulka ay u taqaano Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliland ayaa la sheegaa in Mareykanku aanu wax badan ku darsan si ka duwan waddamada kale ee Ingiriisku uu ka mid yahay una badan Yurub oo dowladnimada Soomaaliland dhinacyo kala duwan ka taageera. Danta ugu muhiimsan ee Mareykanka ee gobolka ayaa ah ammaan iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada uu yaqaano, wuxuuna Soomaaliya u dhisay ciidamada keliya ee kamaandowska ee ay leedahay ee loo yaqaano Danab. Danta ammaan ee Mareykanka ayaa iminka dadka wax falanqeeya ay tilmaamayaan inay isbeddelayso kadib Shiinaha oo saameynta gobolkan qabsaday. Dhammaan dalalka Bariga iyo Geeska Afrika ayuu Shiinuhu balaayiin dollar ku maalgeliyey, waana arrin la saadaalinayo inay beddesho mowqifada Mareykanka ee gobolka, balse weli lama oga dhanka ay tallaabo u qaadi doonto xukuumadda Washington. Soomaaliland ayaa iminka fursad ka dhex aragta siyaasadaha Mareykanka ee isbeddelaya iyo xafiiltanka ka dhexeeya dowladda Shiinaha oo ay u aragto meel ay ka dhowdahay qadiyadeedu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa. Qoonmaal Islaam ii Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii Fatwa waxaad ka helaysaa
فتوى الديني أه تفسير حديث فقه سيرو رقنك السوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر.